بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. ما أنت أو تاريخ تهاي شنت جون لبكوني أفري لباتن كوميشن قدورو شون ينك قارن كو واحد ودقنين ودريا حكومة دا يحس بيقى كل مية وعاديستي إني وقاها اللان أرمها دورو شون ينك سياسة ديسان وبال مرسن قوانين تيشروع دا دورو شون ينك تاس أو فرقلين كوه shaqada iyo madax banaanida commissionka doorashooyinka qaranka waxaanu si gaar ah digniin ugu direyna wasiirada iyo madaxda xisbiga kulmiye oo muddooyinkii u dambeeyay oo lala siyaasadeed ka dhigtay hawlaha commissionka doorashooyinka qaranku gacanta uu ku hayo maadaama oo la galay waqti doorasho oo xasaasi ah waxaanu dhamaan danayaasha doorashooyinka ku wargelinayna in loo hoggaansamo shuruucda doorashooyinka lana dhowro madax banaanida commissionka doorashooyinka qaranka hadaba cid kasta oo ku kacda arimo baalmarsan xeerarka doorashooyinka commissionku wuxuu ka qaadi doonaa talaabo sharci oo ku haboon abka dahablas oo lagu sameeyay habkii ugu casrisanaa waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshiil group adigoo isticmaalaya applicationka dahablas oo adeegyo dheeraad ah lagu soo kordhiyay ku bixi ku iibso ku kaydso dahablas habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.